fatibai awaleye oyo idalan koriyai matida dakaleya abashada udaga nugule fatibai awaleye oyo idalan koriyai matida dakaleya. Assalamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh kulanti haboon akhyaar sharaftaan hawada aan ku kulmayna ku soo dhawaada barnaamijkii xawliido hawlaraa wa barnaamijkii tiryaal dubar Ramadaan mubaarak meel kasta aad joogtaan ilaaha nagu sameey bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa mahadis kale bilow ayaana ay tahay barnaamijka tiryaal dubar meel kasta ay joogan xawliido ama intee ina daawanaysay Ramadaan kariim ayaa in leenahay barnaamijkii xawliido hawlaraa waxaanu maanta ku soo qaadan doonaa haduu eebba idmo ee qabiisii kala duwanaaba daawani doontaan casriyeeshee madashan aanu joognay gorfaynta mawduucyada kala duwan waxaanu ku soo qaadanaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan bal hawl ayaa soo biirta ayaa la yidhi hawshaasi waxaana ay ku soo biirtaa ama hawsha ay ku laman laamanta dumarka sida ay ugu laban laamato bal dumarku waxa ay ka shaqeeyaan iyo dadaalka dumarka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo xaal nololeedka iyo sida xaaladooda ay isku bedesho dumarka ayaanu madasheenan maanta barnaamijkeenan daryeel dumar aanu kaga xog wareysan doonaa hooyooyin iyagu guryahooga u khidmeeya bisha barakeysan ee Ramadaan dumarka shaqadu aad ugu biirtaa laakiin waxaa tacajab badan habeenkii Ramadaanku soo galay ayaa koox raadiyooga ah annagoo ah oo makarafoonka la dhex meereysanayna balaas maxamuud xarbiye meelaha dadku ay isugu yimaadeen ee ku tal daruurigiya weelasha ay iibsanayaan bal si aanu xaaladooda uga soo xog wararno ayaa waxaan arkaya dumar fara badan oo iyo weelasha iyo isku diyaarinta Ramadaanka ku dadaalay deegaan bal iyo baan leenahay laakiin waxaa tacajab badan suuqa waxaan ka arkay dumar fara badan oo shamac iyo fleeraan iibsanayay waxaan isiri allaylehe haweenidaasi ama dhabeeshaana waxay kulliin ku dadaaleysaa sida u qurux badneyn lahayd meeshii dee malaha qolkii raali la fadhiisanayay dee Ramadaanka lagu afturay ma halkaasi u dadaaleysaa talow heedhe mise guriga gabadhiisa oo dhanba actionka laga bedelayaayo qurxin sidaasaa la sameynayaa siday doontaba ha noqotee ta fuleerka iibinaysiiyo shamaca iyo ta wiilalka iibinaysiiyo tii arabakhida iyo heeda iyo dee sareenka ku dadaalaysay iyo tijirta iibinaysay dhammaantoodba waxay ka sameeyeen si ay ugu khidmeeyaan inta ay jecel yihiin la nool yihiin haddaa qoyskeygii noqotay haddee qoyskoogii ay noqotaba si kastaba haatee dumarku noloshoodu waxa ay ka samaysan tahay hawl waxaana ay yihiin kuwo iyagu shaqada darteed ay ka samaysan yihiin ayaa jannada ilaahay ay ugu dhow yihiin markaas jidaa ka laaban leenahay dumarka dadaalaya meel kasta ay joogaan laakiin ramadaanku bal hawsha sida u biirto madasha barnaamijkaygan martida ila fadhidaan ka xog wareysanayaa waxaan ugu horreyntii soo dhaweynayaa Faadumo Saciid walaal Faadumo Saciid salaama fiicna Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay waxaan kula soo dhaweynayaa Xamida Daawud Xamida walaal waxaan ku soo dhaweynayaa Ramadaan Mubaarak waxaa sidoo kale inala joogta Oomar Khair Axmed Oomar Khair salaama fiicna waa in soo dhaweynayaa walaalahay horta Ramadaan kariim mar kale bal iga warramo dumarku shaqada Ramadaankii halkii ka cibaadaysta lahaa iyo shaqo kale ayaa isku daraan moobtaa laakiin shaqadani waa shaqada Ramadaanka iyo cuntada waliba cunta karistu waxay haysataan dumarka carabta meel kasta oo dunida kaga nool yihiin iyo dumarka Soomaalida bal iga warran horta arintan iga warran shaqada sida u lama laabaysay si u dagan rogatay bal adiga oo Umar Khair Ramadaan mubaarak walaashay Ramadaan kariim baan leenahay waa tahay horta hooyadu kaalin ay kaga jirto waa la iska garanayaa xoog iyo xoog hooyo kaalin culus bay kaga jirtaa hooyadu hadduu da Ramadaan soo galo hawl naguma yara hadday heed tahay hadday bareerada tahay hadday daramuustii qashirkii qudidoodayga lagu karinayaa ay tahay hawl naguma yaraan kulahay mahadway Ramadaankaasi dee waa Ramadaan iska barakeysan iska nimcaysan waa kaadee Ramadaan kariim baan leenahay Ramadaankuna wallahi aad iyo aad yuu wanaagsan yahay bal gurigaaga waxa iska bedelay ka warran wallahi xoog wax kasta iska bedelay aqalku hadduu deego u baahdo makhaadiyaroodaga loo diyaariyo daramuus yaroo jidiidan soo yimina heeddii baa halkan taala timirtii baa halkan doonaysa
هول ما إلا أفرتها بيني ما دقرفتها هنا وواحد كوري رمضان ده إسكان معايسان ويان وقت كستوا هول ده كم يا رهوية ظهرت وتع حميدة بلا أذكر رمضان كسي هذا سول ويسي هول شدو مركا أول ما الله عمتي أذكر السيدي بيكو سام بس ما حاسة أذكر أبقبتها بلي جور السلام عليكم هورتا عليكم السلام يا البالي يا هاي ساق هوري بانو كعا قرع بان كريا ده بدي سوق بان تجا مركان كي ما دو iyan gala ashadi iyo heedi iyo maxaan ku jiraa afturkan diyaara sambuusan duwa baagiyan sameeya kadibna waan aftura marka nafturo ila tarawiix waan tagaa haye ya waatay tarawiixda markaan ka soo noqdo waan casheeyaa hadaan casheeyo hawsha halkaan bay kugu sugeysaa dhibaatadu meel kaama maqnaanayso shaqeedo ma haysano iska shaqeysana sax marka hadii waxaan oran lahaa rabadaan kariim kolay bay dhibaatadu aan nagu biirte haye waska soo meena alxamdulillah nabad waata alxamdulillah ilaahayo arrigi kulanka wax isdaafsigay hooyga nabad hadaan ku soo meena marka faaduma adigana sidee bay ku saameysay bishan barakeysan rabadaan marka hore maada oo asalaamun tahay salaam walaashay rabadaan kariim baan kulaahay rabadaan mubaarak rab aqalka hawshiisa rabadaanka waa siyaado haye oo iska farabadan tahay haye hawlo badan ba soo biira haye wal yar cusub soo yibisood aad ku gurto afturki haye oo suxuurtaad ku dhigto haye weelkan yar cusub in hada weelasho in aqalka way iska buuxin way iska buuxin hadana dabeecad bay ma naga noqotay inuu rabadaan ku markuu waa hab dhaqankeena ma noqotay in aan beerino beerino un bisha barakee bisha rabadaan aan wax cusub in hor dhigna de isku sharaxna waa tahay dabeecad bay naga noqotay waa tahay waa kaadi waa maasha Allah de marka ma waxa nagu qasbaya odagii ba yar doonaya darmuus yar oo dhalaalayay een ma wuxuu doonayaa kubaayad yar oo kubaayadii ka cusub iyo ma odaga dirti waxa loo sameynaya ee misa een hooyadeed iyo hooyadeed iyo hooyadeed ba sameynaya saacadan weel soo iibin misas ma loo soo iibinaya inta wixii oo gabadhii oo aroosada oo een sanad uu inta arooska sanad markaa aroostahay moogtahay de weelashiiba kaama jajabinaada guriga soo buuxisay iyo kubaayadii wali in baabada isticmaalin ba hadan macdalik wana soo iibinayna wax kale dan soo iibin weyna maqlayr ma soo iibsanayna haye maxay tahay waxa dhaqan bay naga noqotaa dabeecad bay naga noqotaa haye rabadan kasto soo gala hadaan wax yar cusub soo iibin iibsan weyno haye haween kale jibti dhaqan bay ka noqotaa waa si kale wax kale dareemaysaaba naftu in wax cusub iibso way dareemaysaaba iyada laasim nafteeda ba raali ka noqotaa waa tahay nafteeda raali aad ku ah ku mushku balay waraadugu maanta waxa soo iibisay arayr ka baxay soo biirsay wax badan ma ku soo biirsay bal isran boo ban kaarge dumar kariyoonayaal in weelal la sita anuu aad bar la yaabay ba haye ma sha Allah wax kasta ku soo biirna suuq marka tagno wan iska heegil kacnaa wax kasto yar qurux badan ba ha nafta Allah qalkii ku fiican ku qurux badan yahay Allah odagii ku fiican Allah wiilkii yar ayaa ku fiican Allah gabadhii yar iyo ku waraabiyo odagaaga biyo ku waraabiyo gabdhii weelkoodii haye iska mushkiladu waa ma sha Allah de haye waxa wax badan ma ku soo biirna waa tahay shaqadu ilaa intee bi habeenkii ni socota ilaa suxuurta wan iska soo jeedna wan qarafsanaa waa tahay waa kaas goor ma seexdan dumar ku jeed waqtiga seexana munaasibaba oo waqtiga ba soo gaaman koodan karaya ma ma jirto haye waa kaas wala soo jeedayaa wala shaqeynayaa wala shaqeyn shaqo ba qarafta lagu haya shaqada Djibouti xafadaheega ka dhamaan la baxay taa horta mashaa Allah wal maqaladan du shaqo furan ba oo in siigadu nooga soo galeysa maqabka aqaladan u dhisanaa maqabkan u noolnahay ba ee misadu markii reer Djibouti ba gaarinimadoodu gaaray dhaaftay oo qaraftoon jecel ana markaan sidaa u eegay haye waxaan u maleeyaa dumarka reer Djibouti ba jeceladay inay ay shaqeeyaan shaqeeyaan inay kaba fariisan ba haye ay rafcaad iyo shaqi iyo qajaftoon kuaysay fariisan haye bay ka qabsataan jecelaan waa tahay wal khair adiguna ka waraarinta arga hooyad way wala saabayso waa cajiib waa halka hurdadaad sheegaysid ma bas seexnaba hay balan suxuurti yar qaawisna hay walaana balan hanuuna bal ooy aa waa side ma soo jeednay odayo de dibada iska yar fadhiyo iska barjeynaya hay anaguna de teleen hoos fadhina mooyaan dibadna u bixin maynatay hay sidaan qolaheed dabriiqi qolaheed dakhariya soo jeed wanaaga qabsatay de weel iibiska haday noqotana horta weelka rumarkan kuu sheego hay horta waxaan iska had hooyo hadaan hay wax alle waxaan ka jecel ma jirtaa aqalkii weel yar oo qurux badan oo dad nagu qasbay horta ma jiree anaga naftayadii doonays
marka wax oday dadka ku qasbeen ma jirtee wax la waado waa caada iska ha hooyadeen dariiqii hore ay socotay maalnaguna ay ka soconaa hooyadu halday markii hore ay wax yar qurux badan odayga siin jirtan ku garaadaysan ku kornay anaguna ay waxaan u baahanahay odayadina way bala qabsadeen bay weel jidiga la hor dhigay rabaan anagaaba jicleen ba wixii hore inaan hor dhignaa booday oo wax yar oo baraarad haday tahay imka baraaradan soo maqlay yar soo weel kula ila kula la sadiyo si taalan kula la sakala soo yibineena sax wax yar oo qurux badan dadada go ayay istaraaxade gabadhu way hooyadeed calaanaysay kula hayd naa kulaylisadii waa kulaylisa dhaafsatay aqalkay maxaad intana kulaylisa hadana soo yibisay waan soo yibshay kasan isku dayay bal inaan ogaado sababta wax loo soo iibinay waan garanayaa ilaa hadda jawaab waan waayay waxa loo helaynba naftiiba doonaysa oo barataya waa caado markaa waa caado rajabuuti ay ka qabsatay ba imika xitaa kurush bagiba ay shar waa saacado oo gidu markani ay baci iyo kartoon isdaba sideen buuxshad way baraasaraan buwaan daraamuus iyo ka soo iibinayay kulaylisooyin waa dumarkan waa bishoodi weeyaan kol aan la dhaafan buu yiri dusuudi iyo daraamista aan la jiijiraane dee waa halkii oo kale dumar baa shamaciyi fuleeraan iyo berihii daahyada iyo waan garan waaye dumarkaas taasi waa taa u yar gaadhaan u malaynaya anagu weli ma hayne inay ilaa iyo ku darto sharaxaadii ciidii baa looga bartay ciidaa looga barto dee anagu naqaanay inaan shamaca iyo gogoli iyo fuleeriyaan iibine waxa iska dhici karta de qofku inuu guryo balbalaanan iyo aqallo yaro iska qurux badan oo afturka iyo barjaha odayga martida u imanaysa oo iska sharaxan karaysa waa dhici karta taasina waa way jirtaa waxa cajiiba ay ka dhawaajisay faadumo shaqadu ma dhamaato rafacaada iyo weelmeydhka xaafadaha reer jabuuti waxa biyo un kasoo baxaya xafiisyadii ka shaqeynaya nadaafada biyaha iyo dekadaha khaatibay ka taagan yihin dumarka reer jabuuti ilbaab dhinac yar ka furan haduu doono uu balqay hadii kalena dhinac yar ka iftiimayo biyana ay ka socdaan maxay tahay macnahaas waxa rabadaankii lamaba seexdoba seexno dhinac baad weelka meedhi haddaad doonto dharkii baad soo diyaarsanood meedhi haddaad doonto halkan baad ku weysay weysadiiba halkan taalo waad weysaysan markaad weysaysata salaada tukataad weelkii halkan ku sugaya daaradiiba halkan kaa sugaysa nolashii lagu afturtayba halkee ila halkee daadsan oo doonaysa inaad rafacdi hawlima yaraan dumar sheef kaarti oo wareystay ayaa waxay yidhaahdeen waxaan khaati la noqonay oo naga adkaaday oon had iyo jeer lidi ku nahay oo had iyo jeer dhibaato nagu haya baaldigaa madowe biyahan un daadanaya marka rabadaankii kulayn qadadii cashadii bay bedeshaa laakiin rabadaankii sambuusa ayaa soo biira inkastoo dhakhaatiirtu ay tiraahdo sambuusaha iska yareeyo qaabka aada u afturanaysaan xoogaha mid nidaameysan ha noqdo waa hal caafimaadeedkii laakiin reer jabuuti waxaa si umdhegdhegaan oo dee sambuusihii iyo baangiyihii oo tashti dhan ah waa la iska samaystaa waa ninba caadadii oo wax iska caadiya moogtahay oo waa la caadaystay laakiin waxaad iga warantaa shaqada intii la sooman yahayna dumar ku shaqay wadaan marka la afurana shaqay wadaan labadaa shaqa maxay kala yihiinba waxay kala yihiin dee subaxii markaad kacdo ubadkiiba qurac doonaya ko maxaa wax yar baad u dubi sooska yar baad ugu diirini sax haddii kalena waad u samaysayba dee ama baasto yar ama xuun baad ugu tuuri ciyaalkii sax dee adoo tii ku jira ciyaalka iyo haddana labadii noqota sax labadii markay noqota cashadiiba halkay ka bilaabitay hay cashadiiban dee xawaashkii googo hilibkii googo dheriga baastada saar halkaa inta intaa kuu faxayso intii anoo ku jiro haddana degaadhaya saacaddii afartii ama saddexdii bay noqonaysaa afturkii baan dehadde haddana u galaya afturkii baan dee waday hadduu ilaahay yidhahdoon hay soo diyaariya oo ii keena waxaan ii keena diyaariya gogoshii afturkaa gaadhay haddana haddana markaan intaa ka baxo suxuurtiiba haddana hadha intaa marka la rafaco afturka meeshan laga rafaco suxuurti waa inaa lagu diyaariya meesheedii haddana dee hawlima dhamaato dee dumarkan reer jabuuti weelkan biyaha badan kasoo baxaya dee miyayna ahayn inigaa isku keensanaya waayo afartii sixni afarta qof ee halka joogta afar sixni haddii loo sameyn lahaa dee sero jooga lagu meedhi lahaa sidii dhul kale laakiin weelashii baad soo biirisay haddana sanadkii kale waad soo biirisay waa la wada iskagaynaya ka biyihiisina deegaankii baa waxyeelaynaya taa kama fikirtaan waxaa ka qurux badan dee weelkoo yaraada biyuhuna way yaraantay faadumo adiga sidee maxay kula tahay weelkaa soo biiraya dhibaato ku hayaa dikada moogtahay wuu ku hayaa dhibaatohaba
عشان كده إن على دبي عاد إنك استين نقابل نقطة هذا نوع حلو له هذا سير وعلى جنب دلو وحس بدل ير هلا قصة مين ولا هاي حميدة سيد ركت عضو الكبيرة الكبيرة يا والله أختي كسرة بدن كسوس وقلا وويل كسر لسه بيرنا يا وحال عرك يا أفطر كيو أنت أول حافظ كسيا حافظ ما هو ذمد واسكمي ذمد ما كان حافظي أفطر كيو وأنت أول لا لا دتكو عم صدق قفاه نقدان عم سيديت قفاه نقدان واسكوميدون واسكوميدون ايا بدن ويلكاب لا ميره ما انتو دن بهويدي سميره سايدو نفق نفتي بده هدي دونتو بييرون كبطو او نفتي بو كسودا نقون ويلكا وحدي بعد ذلك حدنا سحورتي بده وا امي سغر وها ويل لا ميره ويل والله صبح وامنا ردده مركان ككعنو ويلكا وري صبح امنا marka dambe waxaan meena cashada markaan dhameeno haye ya meena marka dambe na suxuurta marka la cunoo wala meedhaya haye u badan yahay wallahi meedhisiis way badan tahay weelasho aday yaraadaan ma la isku caayaa la ma ila isku ma caayaa anagoon bayna qabsate wallahi wax la isku caayaa ma jirtee anagoon bayna qabsate haye abad qudra saxni qudrad ku diyaari saxni kale na sambuuso ku diyaari kii kale tamir ku diyaari da sharaxaadu bay naga qabsan sixni weyn oo meesha la soo dhigo inta yar sambuus la dhigo halkan yar khudrad la dhigo halkan yar la dhigto waxa kale sixniga weyn ba wadaago lagu cuno miina ka haboonay wadkan wadkan ba xal loo helinay xal waa loo heli karaa anaga bay naga qabsan walaahi heli karaa xal waata kan anaga naga qabsatay marka waata ay umal khair in kulayn rabadaanku hada bilowbo inoo yahay oo maalmo yar oo kaliya baan soonay rabadaankii oo dhan baa inoo harsan 15 ka daba markuu soo galana dumarku xaalad kale galaano ciid iyo daah ayay ka shaqeeyaan bal iga war arinta wallahi dewaa haw taaka si daran ba hadana timaada marka bishii rabadaan siday u dhantahay madaxeegi la bilowgeeyay dumarku shaqay ka baxay shaqay kaga baxnaa عندنا كل بسوق قد وان كنا نقناي محيباني لوني كي كلاني لوني محيبا الله كي رادك هاول ما دم ما تان كل ما هذا يداب أولي بوربضان مركو سيد بيا خيسان إنسان نوقس يدرناته أقل كي بات شرحي ما هو بات كي بات عندنا شرحي ما هو بات كي بات عندنا كأذا كي بحال كان عندنا تاعنا دركي سي صح في صح مرك هذا واحد بأج مريها سوق اللي هو يبين إيه مكبو واسك جديد واسك جديد هذا عيد وحي اللي كان هنا وارد إكرت وحير عسومين لو صابير يسوقه لكن وشارك وشارك يوم وشارك يوم إيه مكان على سيد أنت مين ما يده مكان ما دانا كرايا نفط بس ينسى حرنا يا واحد جديد الله كان يأكل جديد كله كان يندانا يا ملله هذا واحد جديد هذا دانا مرمر لما مكانه وسروال كوسروال كيون إن ش أبتك وادرك يوم ووحيهم ومعويس ومعويس تيون لو هي ويبقى نجا قصة تيد هنا جاي نجا قصة هو اللي يرون سكلا إنه هدير عيد بريبا كهذا ينسوق وسفرنا نو هاي أنا مالين وحي جاي بسي إن هوين وحي تري أنا جو هبين كعيد بريس وحل عيد يوم إن ماركة أي لبية درارتي أدن ونسكس وسوم هذا ونسكت شو جا هبين كيفيد كان سحدا كود هبينو مسوق مدا كود هبينو ومقصي بحنا أي مدو على أنت ماركة ستر مايا أنا حل جا بدا فرت صبحين ما كبعها وارنتيت أنا بكم مذا بطي أنا بس سرتير بس سرتير سرتير كابان هديك لما ما يمنو قنا يصدق هي هالكابان كسب حقل كي يروح كسب حمر كانوا ذا قفتر قصيان سحور تضياريان دبولين هالكا ولا دقو صح يان أنا جاي ننتهي ذا عرضي سوب حسين هي مركا للي هي أنا سلايا مؤمنين هي أفرت الصبح الشنطة الصبح نمو هي يان بس كبيك دوس كورنا مين الدالين مد دالي يا بدالكي صار يا فرحان سنة حد ليها ترنيا إما أنت وبد كي عيالك كل بتاني منك متى جيدة أنت بقى لا وذاك لا كوجي وحتى عجب بدهم ليه مركز هو يدو إن قرانا ساقي ياستي ياستي يدو مرنا بس هو قادم وواحد له هاي جنة وجو وهذه شر وقرا حينا هو يدا مر والبا هو يدو والله يدو قادم هذاي وتهاي إن قبل قبل دي برامج كنا مرنا bal iga warama in xaaladda maanta iyo caadadeena kulayn in Soomaalidu in way maahmaahan moqtay marka maahmaaha Soomaalidu iska sameysteen iyagu isaga yar sameysteen danahooga waxa kamid ah in caadada la daayay cala leeleeda
meel ay leeyahay meel ay ku jirto ma jirto sharci ay leedahay ma jirto laakiin in Jabuutigaas ka sameysto marka waa wax yar oo danahooga dadku ay u sameysteen marka waa hadal danta qofku uu u sameystay marka in kulli waajib maahe ee balse waan soo qaadanaynaa in caadadaas hadii in wax ka bedelo la oran lahaa maxaa ugu haboon oo u dib yar dumarkana in hawsha inta la galaya ee dhibaatoonay walaay kala hadii caada naga noqoto wax lagu deyn karayo haye aanu ma fahmayid anaa iga qabsatay aniga kula hadlayo haye aniga kula hadlayo iyaga iga haystaaba bay ma kareen ba haye hadii wadanka aad ka dhufto meel kale rabadaan ku kugu soo galo waa deyni moqt halkeen ma iska heliyo halkeen ma iska doonaya wax la barta balaaye haye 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 lama day karay lama day ka naftu waxay barato meel kasta aad tagtid ka qabsanaysan dadka malee dadkii kale shicibkii kale malee oo iyagu dhaqankoodu waa is imka Ethiopia sidana anagu nahay oo kala maah inna naftadi ko aad u sidin baa hadana iska doon Ethiopia hadaan to Soomaaliya hadaan to dhuka kala ba hadaan to way iga qabsanaysaa haye haye way iga qabsanaysaa haye ina aan hawshaydi iska bilowdo sidaydi sidii yaray dirmuus yarna kulay midi yarna han noqotee waxay dood rabadaan haduu soo galay wana weel yar soo yimid wayna wuxuu ku soo biir waa taay laakiin weelkani iniga tacbay inagu tahay meena dal dareemin wallahi kolka hor warba iskuma hayna wan iska wan de waa farxad kolkay ku jirto muhubba ay ku jirto ma dareemaysid kolka wax soo qaadis ilaahay qalbiyada ayuu sida uu qalbigu waxa ku jiro ilaahay ku arsaaqa waxa ilaahay ugu nicmeenaya dumarkaas iyagu fariidada ah rabadaan ba soo galay ku faraxsan ee ku muujinaya in weel soo iibis dabcaniyada cibaadadii meesha ay taal ee cibaadadaas aan carabka ku dhiftay sidibaad u haleeshaan madama weel madama aftur la sameeyay oo tan iyo saaqa subaxii ilaa iyo xilliga imka kula hadlay dumar bahaadan in xashay in maxaa la yiraahdaa sambusiyo bangiyo khamiir xashay oo hawl ku jira ilaa iyo afarta subaxnimo ilaa inta laga suxuuranayo dumarka hawsha inta goorma cibaadada haleeshaan waan iska hadlay waqtigu kor ku joogo waad haleeshaan iska weysay soo iska tuko iska cibaadeyso bilow hadana hawsha aday ku noqon ha bilow Ramadaankii dumarku ziyaaradka way ma haleelaan balaadhe marumaa arintaas walaay de hadde ade laga yaabaad in haleeli kar weydade way iska jirtaa laakiin hadda isku taxallujisade halka awlaadide ku joogtay de ku soo rawaxayaan sax ay iskoolka kaaga imanayaan laga yaabaad inaad ka yar baxsid inaad ka yar baxsid soo booqan kartid waatay marka adigu faadmo waxaad leedahay caadadan ma deen kareen naftaada arayga waxaan weydiinaynaa markan xamiida xamiida salaasan udilla ma deen kareen iga qabsatay iga qabsatay waa dhan tahay wax yar adii la waayayna hadii aad cid meel kale kula soonto waxaan ku waalinaya midi yar soo iibil walaal lacag lagu dhigo wax yar oo ku soo biiriyo ha yaraada baba waatay xamiida adiga sideebaad in kula tahay miya la deen karaya arintan hadii in ma la yareyn karo kulan lama deyn karo laakiin ma la yareyn karo xaaladan wax ma laga bedeli karo ma bedeli karaya wallahi hadii loo fiirsado waxaad ku socotid hadaad u fiirsatid haye waad bedeli karaysaa oo cibaado iska bedisid oo dadba cibaado ku dhameysaa rabadaan bilowgeegi iyo dabayaaqadeediba waran ilaa tahajjud salaada tage sax de aqalka saa u jeesanba iyo jirta oo u dhagdhiginba ha waa iska jirtaa daf wallahi sax laba halo sambuuso ku aftaro dibadda ka yibsado iska cibaadeysto cibaadadooda uga ha cibaadadoodu go waxa waana wax iska dhaadhicno weeyaan waa taa waruntaa laakiin ummada Ilaahay waxaan ka oran lahaa hawsha way fiican tahay hadii la wado way fiican tahay sax laakiin cibaadada loo badiya fiican waarun shahr cibaada weeyaan ha shahr cibaada weeyaan 11 bilood waxa dambigaad qabato dhan ayaa ka meel misaal lagu saamaxaya sax maasha Allah marka walaalay waxaan ka oran lahaa iska cibaadeysta anagana Ilaahay naga qaabilo Ramadaanka aamiin muslimko dhan waan salaamayaa waa taay ha nabad waa taay ma tani walaashay cibaado in umar khair in ma la deyn karaya ma la yareyn karaya dinta tani deenan afka ku hayo waan iska dhaafayay ma la yareyn karaya arinta la yareyn karayaayo waxa loo yareyn karaya aqalkiibu ka batay maadaama uu ka batayna waa inaan deenagu isku taxalujino inaan weelka yar yareyno yareyno shaqada intan leegna ma la yareyn karaya waan la yareyn karayaayo waso daanaga rabadaan bay imide oo rabadaan bay imide oo waxaan ugu daan iska sameysan inaan maleeyno hawsha balaarsanayno haye laakiin rabadaanku iska barakeysan yahay iska nimcaysan yahay barakadiisu iska wataa
ولكن وان قوبي كرينات دي هدانو قعني لكن انا جيبا ينقى قبصة طيبة علد يينا غنو قطيبة مركا ان الشامب دمير تسان بوسال الدبي وحابا كافي عن يدا صدح بوري افر بور ادبت حبل حبل الله عنو مركا دي سان بوسها سورت والله والكي دكتير كوشاقي صح ما هذوي سان بوسها سي والله انا هرت الله اسكا يرى يجبوت هدان قل يقروح بدن طيب صح قمير كان يوس باقيه هنا نسقير إنه في عنده هاي واحد سليلة سليلة وفي عنده هاي سوى حكا كفضل صن إنه تمرته صح بتصنو بتصنو وكو أفرنو وكو أفرنو بعدين مركض نبنا ما كتمرته على عنده عضيك وصار على لين أورن شير على عنده كبعدنا قدر ضع عشضة أذكى عنده توس ضد بدن صعب يسمي يعني I'm not sure if you're a person. كو عسان iyo كو اختر اودايga iyo caruurta iyo naftaadaba hor dhigtid waa iska caadi marka in dumar kale in shaqada guriga waa cibaado moogtaan marka in shaqada guriga in aad cibaadadaas aad cibaado ka dhigtid oo Ilaahay sidaas aan niyad gelisid waa mid aad u fadhila badan laakiin haday ka noqoto xaragaad iyo in sanadkii hore sanbuuse qoqob laban sameeyay in adigu maxaad sameysay haday faan ka noqoto in aad boo dhib badan tahay laakiin haday ka tahay niyada ayaa Ilaahay ku arsaqa umadiisa in hadii ay ka tahay oo khidme in saayminta Allah nooshahay oo xil iska saaraysid oo u gargaaraysid waa cibaado ayaa ku jirta laakiin marnaba hay loobin shahrigii ama waa bishii dambi dhaafka iyo maqfirada iyo cadaabta Ilaahay lagu xireynayo markaas inaas ku nimcaysaan ama ku nooleysaan cibaado farabadan aad ayay muhiim tahay marka anaga hadii barnaamijkan daryeel dumar aad baad u maatsintiin hadii aad fleur iibisayo saloonkii dhanka u jooday dhankan ka soo yarjeedisayo arruurta aad ku baraarujinayso waa bishii barakeysreed ee Ramadaan waa nooleynaynaayo hata qurxin baan ku dareynaa hadii aad sida wanaagsan aad ka fikiraysid waa mid aad u fadhila badan waa mid kulayn aad ku helaysid xasanad Ilaahay ba ayaa isaga ayaa qoraya wixii saxa iyo wixii kale markaas Ilaahay sidaas qalbigaaga inaad wanaaga u galisid ayaa loo baahan yahay hadii aad weel fara badan oo xogaha cidba abal kugu hayno hadii aad caawo dhan xuruudid bishii barakeysneedna dhanka ay ku dhaafto marka waa ku guldaro laakiin hadii aad weelka iska yareysidood hore u dhameysido taraawixda hore u tagtido in hanti wadaag bay hawsha ku dhamaatay markaas in wax sidaa la isku qabto oo cibaadada la dadajiyo waa wax aad wanaagsan hadaa khidmeysid oo nafta aad raali gelisid raali gelisid dadka kalena waa mid aad iska wanaagsan si kastaba ha ahaatee caadada reer Jabuuti dumarkoodu bal caadadoodii baanu maanta ka xogoreysanaynay martideeda waaba kala isku raaco Fadmo waxay tiri tan caadadaas deyn maayo kala ugu yaraatar wax yar baan soo iibinayaa markaas kana weela waa si caadi inaad beerisaan laakiin nolosha nidaamba u baahan tahay tartiib markaas inaad sidaas la waafajiyo aad u wanaagsan tahay daawadayaal waxaan mahadcelinayaa Faadumo Saciid Xamiida Daawud iyo Malkheer Axmed aad baa iniga mahadcelinayaa xaafada Bikaduus ayaa iga timaadeen salaan sare iga gaarsiiyay xaafadaas ballaaran dumarka aad dariska tiin iyo kuwa aad ururka ku wada jirtaan daawadayaal barnaamijka daryeel dumar intaas uu noogu idin yahay dhammaan farsamayaqaanada barnaamijkan iyagu sida aadka u habeeyay ayaanu mahadcelinayaa gobdoon aad baad mahadsan tahay Ramadaan mubaarak baa inay leenahay daawadayaal dhabeelay meel kasto aad joogtid hawsha inaad laba laabtid waa waajibkaaga laakiin marnaba ha iloobin cibaadadaadana inaad ka shaqaysid waay waxa tahay doon dhimanaysa oo Ilaahay waxa la hortagaysid inaan dhamaantiin baan ka shaqaysano ayaa loo baahan yahay dunida intaan jir joogno mar kale kulankeena dambe xawalayda barnaamijkan u hawlan waxaan inagu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat Ramadaan mubaarak matibay awalaye oyoy dalan koriyay matida taqaliyay abashada u daganuulee